بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا الشبكة اللي برت علمي كمبيوتر كي لقضاء السماء وذي أكاديمي إن شاء الله ما توحان سلا أركي دونا قابك كمبيوتر كا علاسك بدن لو غير ريو وهذا إير ثبتوا بروسيس يبدن وكل الدوين على مرة استيبس كل الدوين ولا قاعدة جرتس كمبيوتر كا علاسك بدن هذا ويرسيت علاسي هذا وحيالها كينا هنا هذا وحا قيب كا هما كو كا كمبيوتر كي وهذا مسكح دي سي أما رام كي سي يو كور كي سي يو graphic card kiisi waxa soo dhano yar iyo software-ada hadda kuugu jira ama aad ku isticmaaleysid xajmigooda weyn salaa kale software-ada Adobe iyo kuwa aad ku isticmaaleysid si guud Adobe aan isku dhahno iyo kuwa lamidka marka aad ku isticmaaleysid hadda computer-ka ay xajmigaas aad ma xamili karo sababtoo ah software-adaas waa ogtahayaan fila ma caadi ahaan waxa lagu talagalay system requirements waxa la leeyahay sababtoo system requirements loo soo raaciyo wax kale ma qofkii computer kiisa ama system kiisi waxaan u support gareynaa oo u shaqeynaa qofkii waxaan usan u lahayn oo uma shaqeynaa waa hadba isku kala saaray marka shirkada Adobe barnaamijyada ay soo saarto iyo xitaa gaming ka oo kala hada dadka raba inay computer ku isticmaalaan kuwa gaming ka amal computer ahaan wuxuu u baahan yahay xajmi ka weyn midka Adobe uu isticmaalaa xajmi ka weyn u baahan yahay marka culaysyada way iska jiraan dhamaan waa laga wada cabdaa oo anaga dhan xataa waa na qabsataa si kasta computerka in RAM-kiisa wixii uu waaweyn yahay xataa way na qabsataa waxyaalaha kale keenaya wax waa computerka iyo isticmaalkiisa iyo yaro inta badan hadaa meel iska yaala iyadana hadaa wixii keenaysaa in computerka uu culays badan uu ku yimaado sidoo kale Windows-ka bedelista badan hadaa gaar ahaan laptop-ka asagoo ciladay ku keenaysaa oo computerka maskaxdiisa qayb ka dhaawacaysa sidoo kale waxyaalaha keenaya waxa kamid ah computer ka iyo hada meel cid la iska yaalo busta ay ka badatay ta computer waxa lagu talgal caadi ahaan dhowrkii bilba hada hal mar in busta laga jafo oo inta la furfuro busti wixii laga nadiifiyo hadii computer ka ay busti wixii xataa waxa la yaa mar qaar soo joog inuu isdamiyo is soo daaro adoo howl iyo wax iska haysto cilada badanaa ku iman kara marka way badan yihiin ciladaha sababi kara halka loo marayna way badan yihiin laakiin anagu maanta waxaan mari doonaa halka ugu fudud anagana wax software aan isticmaalaynin ilaa afar step aan mari doonaa wixii hadda intaa ka badanna part 2 aan ka sameyn doonaa insha Allah wixii intaa ka badan part 2 aan ka sameyn doonaa ilaa afar step aan mari doonaa wayna iska fudud yihiin ugu horeyn horta waxaan iman doonaa qaybtan oo hadda search box-ka run aan ku qori doonaa intaan iman doonaa run kadib waxaan qori doonaa temp okay aan leeyahay marka waxa isha baxay waxaan oo file kulligooda inta qabto control a inta dhaho delete aan dhigi doonaa sababtoo ah file shaano dhan file la hadda loo baahan yahay ma aha kuwa qaar sidaan ku iman doono oo hadda diidaya in hadda marka la delete kareeyo macnaheedu wax waaye barnaamijyada ku kacsan mid ka mid ah hadda file sha hadda support kareeya marka aad darted escape ska dhe okay inta kala waa la delete halka marka laga reebo marka haddana mar kale ama xitaa waxaad dhigi kartaa shortcut ahaan marka aan ku soo furi doonaa windows r ama inta inaad tagtid run ku qor temp meesha ahayd waxaan ka hormarin doonaa percentage intana waxaan ka soo hormarin doonaa percentage waa step ka labaad ilaa afar step aan haddii idin sheegi doonaa okay aan leeyahay haddana inta maxaa u jeedaa dhowr file oo kala duwan mararka qaar waxaa laga yaabaa fileshan inay gaaraan hadda 100 GB ku dhawaada sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa sidaada adoona wax badan isan kugu jirin muddo kadib inaad aragtid iyadoo qad cas ah macnaha iyadoo buuxda maxaa buuxiyay cage-ki hadda buuxu waay macna cage kiya aad u buuxa cage Allah meshan hada waxyaalahan loo baahneyn oo wasaqda iyo wixii aad ku cage sama marka control d de hada tusaalo kale faale sheeni hada inoogu jiro aan mar walba tiraa marka sas darteeda MB badan xataa ma aha hada 10 MB 20 MB meelas amal waay laakin adiga laga yaaba markii kuugu horeys markay ay tahay hada 2 GB iska dhaafay 100 GB xataa ku dhaw inay kuugu jirto marka meesha iska nadiifi insha Allah mar walba inaad nadiifisid muhiim ay ku tahay oo waa wax baan facay waay marka okay hada intaan oo dhan u diiday mararka qaar inuu ogolaado macquula sababtoo hada u diiday wax kama barnaamijyadan ay kacsan mid kamid inuu hada ka furan yahay macquula okay isla marka la Windows R hada waxaan ku qori doonaa prefetch kan asaga hada aan fiirino continue online privilege kaasa continue u baahan yahay aan fiirina marka ilaa intee waxa ku jiro boqolaal barnaamij ku jiro kulina looma baahna ogow yah mid kamid looma baahna hada faayashan aad tirusid lacal hadaad si leedahay bal waxa kuugu jiro waxna kuugu ma jiraan
هذا وحي علاده كوي ما دهني سو ويدي وحبه كوي كمان جيران كنترول دي ده كنترول دي أو ديلي ده هذا إياه جين واتري هذا ستيب سيد حاد وها ماشان هذا ستيب كأفراد محوية هاي ويندوز إي ده معناه هذا كمبيوتر كا جودة صقل كدي بهذا شاشة إي ويني قيبتان ديسكيان تاي دونا سيديان إما هذا سيد مرة على مركز سنان وما هذا رايت كلي عن لاي هاي كدي وحن كسي دورن دونا بروبرت سان كسي دورن دونا مرة على مركز بروبرت سكتها كدي وحن كسي دورن دونا ديسكي كلي ناب قيبتان إياه جنا حوجو بروسيس ومارين دونا وحيالا بدنا إسا جيري كرا مركي إياه دن إسكان نظيفي هذا ديسك كلين اب كيجي وح بدل هذا سيدا او سيدا لانه كما جيران مركا كان يسالا تيجاري كارب تيتسالا تيجاري سميت كالا نكتك هذا ريسايكل بينك وكالا لو جي بي يو وح لجيرا كجرو لو نباهنين اوكي دليفري كان وكالا اسانا هل جي بي لو يعتدبا كجرو لو ما باهنا انت هذا نتك قيبتا نتك اوكي هذا وح انتروي وحي جارايان سيدا حديع سغال جي بي هذيك بخولك اني كودا فانا معقوله ama inay ka yar yihiin intaan aad aan i soo baxday ka yar inay ku taaminay boqolka ku dhaafana macquula marka waxa leedahay clean up system files hadda in laga nadiifiyo dadka marka processina la marin doona hadda windows update clean up scanina la saara kadib hawada lagu cunaa space ka bi isoo hari doona meeshan boqol iyo konton waa space ka 3GB ay ugu soo darsami doonto okay aan dhahno دلي ستاس على تري دونا إسبيس كفيري وحبا يوصو كرلي دونا معنا فايلة شان فايلة اللو باهن يهماها ويندوغي ويشاقينا وح إسبدل وكما أركيسي نظام عادي ويشاقينا حتى انتنا وحن وكتيرو يا سوطا كيج كيا مرر كقار هادا بوحو أم علاد يوحكو إمانا يو انتان كلي علاسك انو كبا باقا ما علاسك انتو اقو بادا محاساو مسكح دا كمبيتر كاياساو هادا رام كيسي هدو يري هايو كالي محو جيدا فري سبيسك محو اسكو بدلي بقول كونتر دي سيدح مركو رمحوها بقول كونتر نوها مركو وحبا اي كور لاي مهو اوكي معناه وحس وحيالا كيج كان انا اللو باهنين وح داتا اي قما مقنا قيبت الدولود كو بيحي يوجر السمر حتى كما مقنا قيبت الدوكمنتي وحيالا يوجر واكوان قيبت بيج جاريس كو مركو هربا يوجر مجرين مركا حتى قيبت ديسكتوب كو كالهدان تاو وح اي قما قن وح اي قما قن مجران وحن وحي هاين وحن اللو باهنين مركا انتا انا اوغاتي دواي sidoo kale hadda waxaan fiirin doonaa recycle binkeeni in uu nadiifiyay hadda mesh u dambeeyay processkii hadda aan maray haduu nadiif u ku noqday ama hadii kale aan fiirin doonaa haduu san noqonina wixii ku jira waan ka tiri doonaa nadiif waay waa sidaan rabnayna waay okay hadda waan kasi socon doonaa marka ciladan waxa ugu badan oo hadda sabab ayaa waxay tahay computer-kaaga iyo maskaxdiisu aad u yar hadda this PC aan dhahno iyo wax aad ku isticmaalaysay aad u badan saalo kale darada oo kale waxaan sharaxnay 22,000 point oo sifri aan had u soo gelinay isla muuqaalka bilowgiisa hor waxaan ku sheegnay muuqaalku wuxuu wataa digniinaan baahnay arday qaar ah digniini wixii aan dhageysanin toos 22,000 dalaxsiiyay digniinaan maxay ahaayeen isma weydiinin inay sugaan ma sameeynin hal mar kulli 22,000 hada intaan oo point dad heshid alxamdulillah dheer horay kaga shubteen digniina waxay ahaayeen kumbiyuutarkaagu culays u keeni kara hadda muuqaalka dib u raacid waatan ku shay hadda midna comment uu ugu soo weydiin midna si caadi ah uu soo weydiin mid kalena sidoo kale caadi waxay weydiinayeen sidee hadda loo tiri kara wixii waaba ku shubtay bal 22,000 mid mid ina u tirtid waa maana hadda mar hadda hal mar multiple hadana ma ugu shubi kartid marka runa fiican marka hore waa la iska dhageystaa wixii tala ah qofku ku siinayo waa la dhageystaa an badanaa hadda marka wax soo gudbinaa wax dhameystiray inaan soo gudbiyaan jecelahay wax hadda qabya qabya hadda ma soo gudbiyay ilaan inay waxaan ku imaanaya anaa ogsoota fiiri ramkeygi 16 waay haddana saas ay tahay markii qoraal aan qoro oo hadda aan salaxti garaysto xoo culays waa ka dareema marka saas darteeda wixii aniga aan soo arkay ilaan waxaan soo arkin aanu hadda dadka Google-ka wixii ka soo akhriyaan kaliya dadka la hortagmi wixii anaa horta soo tijaabiyay aanu ramkeygi 16 uu yahay hadda cilada soo arkay marka waa idin kagala taliyay inta marka idin anficis inaa ku shubatiinayeen marka hadda dib malaa in uu shaqeynaysa macquula hadda core i7 waaye macnaha computer-kaaga hadda maskaxdiisa inaa ogaat marka aragtid waxa leedahay this PC oo kale computer-kay meel qaar uu ku liilito way jiraan meel qaar uu ku fiicayna way jiraan kaagna sidoo kale in meel qaar uu iga fiicnaanaya jiri doono waadna arki doontaa this PC marka ku dhufatid barbartis ku dhufo si computer-kaaga maskaxdiisa aad u ogaatid sala kal computer kay may ci ada wa kana device name processor ki si oo kale anigu hada wa core i7 wa core i7 wa u jidin
sidoo kale meeshan waxaa generation 4 waaye, generation kiisi 4 kaliya waaye. Adiga laga yaabaa 4 inuu yahay maxaa cadeynaya marka tirada uu ka bilaabanayo waaye. Generation wax laga wado, generation hadda jira meeqa waaye? 9 generation ay iga dambeysay, generation 13 ah hadda jiro. Markaas darteeda laga yaabaa adiga generation ka inuu yahay 10 ama 8 iyo waa iga fiican tahay marka. Okay, meesha waa iga roon tahay. Generation ka dambana mar walba hadda generation ba generation ku ka dambeey uu ka fiican yahay marka. Marka xulanaysidna generation ka dambale mar walba xulo, meeshan hadda 3.4 3.40 waaye aad u fiican yahay, ilaa hadda 4 hadduu kuu gaaray waa okay. Laakiin badanaa ardayda qaar laga yaabaa 1.90 iyo 2 iyo inuu yahay, laakiin 3 hadduu ka badan yahay kombiyuutarkaaga xoogow aad u fiican yahay weliba. Installed RAM-ka ugu jira wax waa 16 waaye, 8 aa ku jira, 8 kalaan ku daray. Qafa arkaysa 4 aa ugu jira, 4 kale ku daraa. 4 hadda RAM la gataba maba ahaanbo, 4 meelahay buuxbuuxaanay dhooban yihiin, 4 hadda muxuu kugu soo ziyaadina? 8 hal mar ku darso insha Allah. Sidoo kalena high diskigana wuu sababaa, oo high disk aad isticmaalaysa haddii uu HDD yahay. Inteeni badan hadda taasaan isaga midna HDD aan isticmaalna, laakiin haddeer waxa aad u soo badanooyo, raqiisna noqday, oo hadda wixii available ah oo la heli karaa lacagtoodana qiimo jaban ay noqdeen SSD-ga waaye. Midka tayada fiicanna hadda SSD-ga waaye, taani inaad ogaatid waaye. Okay, intana hadda RAM-kiisi wax waaye 16 waaye. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa processor-kiisi, system type-ka wax waaye 64-bit waaye. Adiga laga yaabaa 32-bit iyo 64-bit aad jiro, marka adiga laga yaabaa hadda 32-bit inuu ku yahay, marka kombiyuutarkaaga xajmigiisi wuu yaraana marka, ama aad u yaryahay. Sidoo kale intaan sii tegi doonaa waxyaalo kale, task manager-ka oo kale aan sii tegi doonaa, waxyaalo kale oo badan aan sii fiirin doonaa marka, performance-ga oo kale aan tagno oo inta aan soo fiirina marka. GPU-gan oo kale hadda anu oo kale wuxuu ii yahay 2GB uu ii yahay, hadda 2GB ilaa 8 camala fiican, ilaa 8 oo kale GPU-gan inuu ahaado. Hadda kombiyuutarkaagan graph inuu lahaado aad ay u fiican tahay, graphic card. Graphic card inteena badan kombiyuutarradeena graphic card malahan. Kombiyuutarada hadda video editing-ka loo isticmaalayo ama kuwa gaming-ka loo isticmaalayo, hadda inta badan waxaa kasaba inuu hadda graphic card lahaado. Kombiyuutarada graphic card-ka lehna hadda waxay ka kacaan 600 iyo kasii badan ay ka kacaan, oo ilaa iyo 1000 iyo 200 1500. Graphic card keligiisa, graphic card-ya qaar waxay joogaan qiimahooda 1000 iyo 200 ay joogeen, kuwa qaar kaligooda adoona kombiyuutar system midna kula soconi, graphic card-kaas kaliya hadda 1000 iyo 200 sii joogo. Marka intaa waa hadda, intaa hadda ugu soo talagalay maanta insha Allah inaad wax badan ka faa'iideen aan rajaynayo. Qaybo kalena oo part 2 ah kombiyuutarka sida hadda culayska looga yareeyo ana insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Wa mahadsantiin, wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.